ودقال كده دقمة براوي ورنتي أه دقمة حضارة قديم يله محايا لي حضارة دو يدقال كوا كل فوقين وحي هاد غيران إن تاريخ الاحترام ضد كديجان كان دجن أو البحن ماذا عنكو أنا إن الاحترام إيه دقال ك يا حضارة دو فرق يا أول حي نبض يدقال كنا فرق يا أول حي محايا لي دقال كأسكا كم مامرو نبضنا أديجا مامرو أدي الدقال دورته أو ديرته asaga kuwada ku maamulay inta rabu ka dila ee dhibaatada iyo mushkiladka kugu dhacayna meel aadan ka filin inay kaaga imaahayaan meesha rabtay inaad ku joojiso maahay meel kale dad aad jacaysha dhimanay adoo dad dil isdhahay adiga dhimanaysa marka dagaalka asaga ku maamulay taa waxa cagsi ku ah nabada nabada iyada marka aad nabada u cararto nabada doorato ee nabada waxa awood ku siinay inaa waxaad rabtay doorato oo sida rabtay noloshaada aad u maamulatay nabad ku siinay saas darteed horta talada koowaadan bixineen oo heerbaraa wasiineen waxa waay nabada u dhidida inta aynan u dhigina dagaalka aadan u dhigina halkan waxa fadhii ciidamada waa ku faraxsanahay runtii waana tilaab weyn oo hore loo qaaday inta ka qayb qaatan aan ugu mahadcelinayno in dadkii loo tirinayay inay isdirireen ay isdhex fadhiyaan oo hadda la kala garaneen qofka ciidan hebel ah iyo qofka ciidan hebel ah aan la kala garaneen waxaan san rabaa inaan iftiimiyo askarigu waa askari haduu dambi galo iyo haddii uusan dambi gelin heybta iyo reerka uu nisba sheegto waa ciidan waa askari waa daljire baadi sooca iyo tilmaamta uu leeyahayne waa sumadda ciidan ee uu wato hadday rabto mid guud ha ahaato oo federaal ah sida hadda ciidanka xoogga dalka iyo booliska meeshan fadhiyaan ha ka tirsanaado hadduu rabo ama mid gaar ah ha ahaato maamulka maamul goboleed ha ka tirsanaado daraawiish oo halkan ciidan naftigeeda fadhido ha ka tirsanaado askari uu waa askari dembiga uu galana asaa lagu qaadaa macnaha dembi hadduu askari galo asaa lagu qaadaa ee qof kale oo asiga ahayn aheyn loo qabsanaya ma jirto taa macnaheedu waxa waay askari hadduu dembi sameeyo oo qalad sameeyo qof walaalkiisa dilo ama qof muwaadin dhibaateeyo kale dembigaasi reerna ma gelin kooxna ma gelin deegaanna ma gelin asagaa galay asaa inta loo cabiray dembigiisa aa la kor saaraa macnaha saas darteed horta waxaan rabaa inaad mabda'aasi arrintaasi arrin mabda'a waa inaad horta ogaataan in qofkii dembi galo wixii hadda ka dambeeyay asaga kaliya loo jimiyahay loo raacanayo aanan la dhihinin deegaan hebel iyo koox hebel aa dembigaas gashay aan la tirinaynin intaa kadib ciidamada qalabka sida waxay u dagaalamayaan oo u dirirayaan oo deegaanada ha loo xoreey leeyahay oo dagaalada loogu jiraa oo argagixisada deegaanaha looga qaaday la leeyahay waa in ay nidaamka dowladnimadu shaqeeyaa oo maamulka uu daadegaa oo maamulada dadka u qaabilsan deegaanadaasi ay maamulo u samaystaan oo dowladnimadu talisa waay marka ciidanka xoogga iyo ciidamada qalabka sida waxaa waajib ku ah marka inay gacan siiyaan hay-adaha maamul ee quseeya goobaha ay xoreeyeen hay-adahaasi si ay dadka ay xoreeyeen oo argagixisada gacantooda ay kasoo saareen si hay-adahaasi ay u gaarsiiyeen adeegii dowladnimo ee bulshada u baahneed oo waxbarasho haddii ahayd iyo haddii caafimaad ahayd iyo haddii wax kasta ee cadaaladda ahayd u gaarsiiyaan waa inay markay ciidamadu aaga xoreeyaan ma xoreysahayn maamulada ay quseysay u xoreeyahayeen saas darteed horta waa in maamulada la ixtiraamaa arrinta muhiimka ah inta aan joogno meeshaana su-aalo badan laiska weydiiyahay oo calowsan dadkeedina ay fadhiyaan halkan runtii inay ka hadlaan ay ku qumaneed waxaa waaye arrinta baraawe baraawe dhor qof kasta su-aalo ku imaanaa su-aal oo wuxuu ku weydiina ah meesha aalinba baraawe waa degmo ka tirsan gobolkan shabeellada hoose waa meel ka mid ah dhulweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya gaar ahaan waa caasimadii maamulka koonfur galbeed ayay caasimad u tahay taa macnaheedu waxaa waaye sida loogu noolaanayo iyo horumarkeeda waxaa go'aaminayo xeerar u sameynayo maamulka ay hoos tagto ay caasimadda u tahay degmadaani oo kaashanaya dadka deegaanka su-aasha kaloo meesha taala waxaa waaye dadka deegaanka waxaa ah qof kasta oo soomaaliyeed oo maanta halkan fadhiyo oo degan deegaankan baraawo a waxaa ah qofka deegaanka arrimahaasi waxaa la rabaa inay dadka u kala caddaadaan oo aanan wax xaabil binaabil waxaan jirin iyo wax jira in laysku qasala ma rabo arrinta mushkiladda dhalisa waxaa waaye marka qof bannaanka jooga oon deegaanka deganayn oo aanan guryo ku lahayn oo caruur ka joogin inuu qof bannaanka joogo uu hadlaa
oo yiraahdaa mushkilad inta inta waxaan dhibaato aan joogin oo dadka deegaanka iyo dadka kale oo wada shaqeeyay meeshan joogin inta soo waca oo yiraahda qoraga qaata ee dirira ee diriskiina weerara oo yiraahdaa oo mushkila aadan meesha ku muuqan markaas asoo banaanka jir oo ku abuuray ku yiraahdaa qatar ama haas ka jirta oo yiraahdaa maxay kula tahay inay ka dambeyso maxayna kula tahay inay danta u leeyahay maxay kula tahay danta ku leeyahay anaa ku sheegayna wuxuu leeyahay dan asiga gaar u ah oo ku dhamaaneysa jeebkiisa iyo maslaxadiisa gaarka ah uu leeyahay saas darteed dadka reer baraawe waxaan ka dalbanaynaa inay dhig jalaq u siinin waxa baraha bulshada iyo meediyaha laga sheegay dadka ay qusayso deegaankani waa dadka ku nool oo la rabo siday u noolaan lahaayeen iyo duruufahooda iyo xaaladahooda inay iyaga inay ka fikiraan ay maamulkooda u sheegtaan saasaan rabaa in loo dhaqeeyo saasna loo dhaqa ay dhahaan arrinta annaga maxkamada nahay maxkamadii ciidamada qalabka sida xaaja meeshan ka dhacday dhibaata ka dhacday meeshan 12kii bishan waa la soo wada gurmaday federaal iyo maamul iyo maamul gobol iyo kulli markii leeyahay waa la soo wada gurmaday waa la wada yimid halkan saraakiil military ka tirsan iyo maamulka gobolka waa yimideen kuwa xeer ilaaliyaal ah oo dembiga baarayeen waa yimideen arrintaasi tallaab weyn oo waxyaabaha oo guusha weyn ah oo la gaaray oo baarista hor dhacaha lagu ogaado waxaa ka mid a waxa meeshan ka dhacay waxa meesha ay dadka bannaan ka qaylaa ay sheegayaanba maahaba waan ciidan laba ciidan oo isku dhacay waay macnaha labadaas ciidan xaajadeedana xeeraaliyaashiiyaa ku mashquulsan tallaabii qaadayaan baaristiyaa meel dhexe u marayso waa dhammaatay markay dhammeeyaan baaristaasi waa dhammaatay ay dhahaan waxaan annaga ballan qaadaynaa inaan tallaab qaadno oo ciddii arrinta xaajadii heerbaraawe xabadka ku riday iyo ciddii sababta u ahayd iyo ciddii cidda dishay qof kasta suu dembiga loo soo cabiray inaan dusha ka saarna annagana wasiirka igaga dambeyn doono waxyaabaha aan rabno waxaa ka mid a oo maanta la qabtay ciidanka ku jiray gudaha iyo ciidamadii oo fiirada isfiirsanayay waa kala saarnay oo waa kala sikinay qof kasta meel gaara aan dejinay inay iskor taagnaadaan waa dhammaynay xaajadeedii annaga markii aan saas qabannay waxa halkan laidinkugu yeeray idinka oo maamulkiina u fadhiya waxaa waaye in dadka deegaankii aada u sheegtaan inay ganacsigooda furtaan meesha caafimaadka isbitaalkii la furo suuqii weynayna lagu soo laabto si ay nolosha heerbaraawe ilbaxnimadii iyo caqligii laga faa'idi jiray meeshiisa uu uga socdo marka annaga qof ahaan waxaan ballan qaadaynaa wixii maanta ka dambeeya saraakiishii ciidanka aadaan ula hadalnay waxaan aad u ammaanaa taliyaha guutada oo xamar nagala yimid oo arrintan wax badan nagala shaqeeyey qofka hadda kadib dembi galo saan u tacriifina waay asaa gale dembiga askarigaa gale ee ma gelin kooxda uu ka tirsan yahay iyo deegaanka uu kasoo jeedo iyo qof kale reerkiisa maysan gelin qofka dembi gale asaa gale asaa laga rabaa ciidamada aan saraakiisha aan la hadalnay inay nolol iyo geeri ku keenaan asaga ninkaasi qaladka sameeyey asagaana ciqaabtaas u marsiinaynaa